dhegaystayaal meel walba si caalamka ku rutaan ku dhawaada barnaamijkayaga magaalooyinka barakaysan magaalada maka almukarama madiina almunawara quduso shariif masjid allahi alxaraam kacbat almusharafa mashaacir almuqadasa masjid annabawi salawaatu llahi calayhi watasliim masjid alaqsa iyagana alxamdu lilahi tacaala waba ku sugnaa magaalada barakaysan maka almukarama sacdan abaarihii bacda salaat aljumca iyo adasiyadsa meel waasa sheegood sacde in asafa walmarwata min shaa'ir illah waman xaja albayta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayra in allaha shaakirun caliim in asafa walmarwata min shacaair illah waman xaja albayta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayra in allaha shaakirun caliim in asafa walmarwata min shacaair illah waman xaja albayta wictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayra fain allaha shaakirun caliim yogsan horab isinka sheegay maalin jimcaow bille islaamka bille safarna may baaroogdeen 21 oo e bille lamaad 1439 weba sidaas waafaqsana tumun bille tumi koowaad amase bille november kama asintiin la socodka barnaamijyadan ha gudbiyo haddii xaadalahayeen barnaamijka diiniga ah webaha walaalkiin faqiir min allah abu cabdiraxmaan sharafahu llahu tacaala webaan rukooynay magaalada barakaysan madiina almunawara yagan mabaa ku sugnaa magaalada barakaysan maka almukarama masaacirka muqadaska ah safa u maro oon haddu ku socon weba ila socotay um cabdiraxmaan meer badan sii rajeeya insha allahu tacaala intii unu ku kulamaana barnaamij kale oo barnaamijyada magaalooyinka ah weba sinka tabaa sidii ammaanad allah السلام عليكم